gabadha hore ula hadashay inay ku qaldantay waa ka hadashay ma ku soconay taas waxa laakiin runta tahay waxa jir wax aqligaaga yarka uu ku sheegayo tusaale gabadhan wiilka uu qaba Soomaali way ku aamintay xoolaheeda nafteeda wax walba okay wixii waa dhaceen wuxuu dhahay adana fiiri nin saaxiibkay ma dhayna wuxuu dhahay adeerkay adeerkan gabadha aabaheed labaad oo noqona oo waa waalid horta ma fahmin meeshaas waxaan ka fahmay inay arrintaas wax ka qaldan yihiin oo baaritaan dheer u baahan tahay sababtoo ah dhibka markuu dhaco adeerka number one waxaa loo sheegay inay gabadha xoolaha leedahay marka labaad xoolihii meesha adeera lagu dhacay oo gacanta adeeray ka baxday haddana waa lagu dhacay okay waay gabadha adeerka uu wici waay uu tacsiyey waay oo oo gabadha iyo wiilka marka isbixirsanayeen ba adeerka Johannesburg dukaamada ku leh aan la wicin oo hadda lacagta loo dhiibay arrintaasaan diidanahay taas ma kaa maqlay ma ogeyn kolley gadaala kasoo galay laakiin isla marka waxaa iisoo baxday adeer xoolaha la dhacay gabadhiisa gabadha wiilkiisa qaba inuu leeyahay og waayo gabadhu wici waaye sababta ugu tacsiyey waa adeer dhibkaasaa dhacay u dhihi waaye sababta oo buruuf cad u tusi waaye oo kaamirooyinka wixii duubeen u tusi waaye maxay tahay waa taasmidtawiigan waay gabadha way soo baxaysaa hadduu ilaahay yiraahdo maalinta salaasada ay kasoo dhoofaysaa arbacada waxay joogtaa waddanka south africa aniga ee weliba i baraday tiri qaaliyay abaayo mudda ila shaqaynaysa xataa tiktkaagana dhiibaayo iyo meeshaas inta ila joogta lacagta ku baxayso walaashay macaanay isoo raacna anigu waa baqay anigu been ma sheegi kara mugta anu qof walaala carabka uma laalaadin karo walaale anu Johannesburg iyo ninkii hortiisa ma iskaayi karaya anigu handaraad baa iga horeysay afkaygamarka anigu ma tagaya erig ma tagayaali dadkan kalena jaaniska waa siina ani hadda waxaan kula talila gabadhaas hadday imaqleysana uu sheega hadday imaqleyna adig u gudbi waxaan dhihi lahaa lacag waa la helaa laakiin naf lama hele nin ibni aadan waaye walaale macaane lacagta sabarta naftaada yaala weynna ilmahaaga hooyo tirine lacagta saas ugu sabar hadda heshinta telefona lagugu soo diro bartaada joogaa dheelaani ani waa dhahay dhahay waxay tiri anigu ninka aniga i qabo iyaduo mid bay iiga fiicantaha nin baa meesha ku qabo oo lacagteedana ay ku aamintay ama hadila ama ha noola waxay tiri ninka aniga i qabay oo lacagteeda ku aamina haddooba inuu i dilo iigu daro waa ahlu janaab ahayba taagantaa gabadhaas marka arrinteeda kama hadli karo waa ka baxaanewarwaryaay ma soo qabsanaysoqof aad u afgaaban waay mii fahanta maskiin ee wallah ama gabadha jacaylaa inla tira jacaylka waa aqaanaa miskiinta ilaahay waxaa u rajeyna marka ilaahay say jeceshaha u yeelo aamiin aamiin wallahi saas waaaaina asalaamu calaykum habar yar qaaliyey kusalaamay xabiibati soo dhawow sidee tahay waa fiicana wallahi alxamdulillah sucaaqa miyaad ha habar yar xabiibti soo dhawow macaan badanaysamahadsantahay habro macaan habar yar wallaahi sheekada waxa kori qalbiga bayna qaadqaaday waayahay hadda idinka gabdhahayga soomaaliyeedow intaan dhali karo iyo inta ila dhalatay iyo intaan asxaab nahayba soomaali maxamed ay aadaan u fudud nahay maxaa idinkaga qorsheysan dhibaatooyinkan mar walba soo laalaabanaya ee hooyo leh ku dhacaayo hooyo leh oynayso hooyo leh gaajoon hooyo leh lacag lagala dhuntay hooyo leh la qiyaamay hooyo leh naagka laga guursaday hooyaa ninkeeda lacag u dhiibta laba boqol oo kun oo dollar hooyaa afarta kun laga dhacayo naag kaloo ku aroonsay waxa weyn ugu badbadatee idinka maxaa idinkaga qorsheysan habar yare macaane horta aniga haddaa ka hadlo suleekho waxaa dhihi lahaa gabdhaheena waxaan ahay dad wan wanaagsan oo maskiiniina oo maaragtay dan aniga intaan soo hor fadhiista leef aan ummad u sheekeyn karo oo ummad aan qancin karo hooyo walbo soomaaliyeed saas ma aha midaa iyadoo gar leh oo aan laga gardaran yahay aan meel soo fadhiisan kara hadalkaa ka dhadhumaayo qaarkood hadalkii dhanba iskuma toosan karaan markay arkaan meel la fadhiyo marka dadkaas aniga aan hadalka yacni doqon ma ahan waa naag hadal yaqaana laakiin ummaddaas ay ka xishoonaysaa dadkaasaan u hadlaa aniga dadkaasaan u ahay indho dadkaasaan u ahay aqli dadkaasaan waxaan u ahay aqoon-yahan
hooyada hadli karto baqlayn karto dadka iska xiri karto taas waxa waaye iyada u taala laakiin aniga inta aan hadalka isku dadka markii hor yimaadaan qajaayaan ama xishoorayaan kuwaa baan u ahay atrisho ku soco sacdiya marka aad iyo aad aad iyo aad maasha allah heybada oo u dhalatay allah ku xijaabo maasha allah ku leeyahay hor u soco maasha allah dadkaagana waa dhegaysanahay soo dhawow sacdiya sheekh cabdullaahi waxaan soo qabanayaa xaadsan warsame abo magacaas xaadsan waaba aqaane soo dhawow xaadsanay waxaan soo intaadi waxaan soo qabanayaa fartuun grey salaamu calaykum qaaliladan waa kaa qaaday yaa cayoonay galbsoqabanayaa hiba afartiina cid soo qabta afar kalaa haddana soo qaban doonaa igara lahaada dadka kaleya السلام عليكم يا حبيبة القلب يا حيوني قلبي سو دواد سو دواد يا حبيبتي ذا عاشق أحد سنة فرطوني سعديو قال قرنير قال قرنير عاوز أشك حفني ودالي وركسي والله بلا أبدا معي لذين جوهانس بقل أدبا لذين مايا مايا اسكوا قالي أي وصاحي ودا صلوا مقعي بدلتي waa ware wala subay adiga caadi ba tiid walaale habeenba magaciisa bedelade salaama caa saaxiib waa maanta kaliya magacii odayga ay daba galay waxaan soodayga yar habaashiisa u tahay magaci iska bedel baan aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad may wax xaadkan baan la baxay aad iyo aad baan kuu salaamayaa sheeko qalbigana xanuunjisay xaraabo iyo dacwad iyo waxaan kuuri waanabada waa soo dirta aad iyo aad aad iyo aad waa wax loo baahanyahay maasha allah tabaarak allah tahay aadna waad uga damqatay ablahaa kale ha ku soo ciyaal baan iskaga yara tuurayaayoon siixinayaa waan kuu soo ku jugaya waa dhawaa qaali qaali dheere ii warasata waa fiicanahay inaan gaabtan isku malaynayo labada kun labaatan afar maasha allah horta allah ku xafido saad jeceshahay adduun aakhira allah ku yeero qof aad u qalbi wanaagsan oo ummadda u heelisa gabdhaha si khaas ugu heelisaata waa kuu hambalyeena horta maasha allah ba shukran xabiibati yani doqon ma ahan waa naag hadal yaqaana laakiin ummadaas ay ka xishoonaysaa dadkaasaan u hadlaa aniga dadkaasaan u ahay indho dadkaasaan u ahay aqli dadkaasaan waxaan u ahay aqoonyahan hooyada hadli karto baqlayn karto dadka iska xiri karto taas waxa waaye iyaday u taala laakiin aniga inta aan hadalka isku dadka markii hor yimaadaan qajaayaan ama xishoorayaan kuwaa baan u ahay atrisho